السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه أيان إني سلامنا مال كستها شوكتها حلينا هاي جمعي وناكسن وفي عن حلينا هاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واي هاي ان بريتو وحن نغسو بيسان وكفتن كي سياسة دا تدهو بدنا يا نصو عايا ان مال بدنا نغسو عايا وليو قوبتا يكتشرتو دور الشوينكو markasta nala socodsiinayay xaaladu meesha marayso markasta noo soo diraayay fiidiyowyo kala jaajaado kala noocnooc ah oo markaas iyadu u baahan in la say doorashada u socoto aan u soo bandhigno hadhowto dadka na dhageysan doona si aan markaa u eegno bal xaaladu meesha marayso si wax u jiraan adigu doorashadii sida soo baxday waafikatay mugtay sirfikatay baa laga sirfikatay kulmiye ayaa helay sirta fikatay say sirtu soo sheegiso laakiin wax hadda sax ah oo lagu xisaabtami karo oo la sheegi karo ma hayno waayo commissionka wali ma sheegin laakiin soomaali way istaqaan meesha kulli waa la garanayaa xaaladu meesha marayso si u socoto sida marka maanta waxaa fadhiistay saddexda xisbi waxay dalbadeen waxay yidhaahdeen kala bixi laanahay xaaladu waa xun tahay marka waxay yidhaahdeen dadka Somaliland ee qurba joogta way imay soo foodaan foodka iyagu soo bixi marka iyaga kala saari karaa waayo dadka gudaha waxoogaa kala saari kari waayeen ragga way isku sii daayeen ciyaal baa fooday baa la leeyahay meel waxaa lala cararay sanduuqii baa la leeyahay sanduuq la keenaa la leeyahay imaaraadkii baa soo galaa la leeyahay anoo dhan baa ku wareeray ba xaaladu meesha ay marayso marka taladeedii aanu siinay iyaguna ay qaateen waa in qurba joogto reer Somaliland meel kasta ay joogaan sanduuqyo la dhigo si loo kala saaro day waxaanu joognaa mugtay mashiinadaas aynu isticmaalaynaa aynu isticmaali doonaa waana layna saacidaya insha allah waa laynaga caawimaya marka inaga kala dooran doonaa inaga kala saari doonaa waayo ma rabno dhulka iyo dadku inay qalqaal galaan nabadoodun xumaato waayo Soomaaliya iska garanaysa warqad baa lagu fuudayaayo warqadaas mid baaroon ayaa la soo koobiyay mid baaroon mid dheeraad ah lagu riday mid baaroon ayaa suxun baa loo tiriyay haddii ay kala saari waayeen ilaa sabtida Soomaaliland xisaabtida waa ku dib baan ugu celinaynaa waxaan leenahay xisaabtiinu daqaabka marka horeba anu marka horaan la dardaarma marka horaan nimanka commissionkan wacay waxaan idhi sida caadada ee ugu fudud waxba iga qaadan waayeen mugti commissionku waxaa ma qaateen mugti oo madax adagii waa waxay ninka la yiraahdo ciro wuxuu uga qaadin lahaa inuu leeyahay warwaan lay dhacay warwaan lay dhacay waranaa og war sanduuqaas waa khalad war sanduuqa ayaga istaraa ku jira war sanduuqa warqado beena ku jira commissionka waxaa la rabaa adiga jeer dadka imay dhegaystaan baa la rabaa waxaan idhi gobol kasta waa inuu iski isagu nin aad geysaan qof ininka mas-uula xisbiyadana uga mas-uula la tiriyo halkaa lasoo dhigo oo la yiraahdo magaalo hebel hebel intaa waxaa ku guuleystay hebel hebel xaargiisa loo wada keenaya halkaa kala socda magaalo hebel hebel halkaas waa kala socda toog dheer halkaasaa lagu guuleystay saasaa lagu guuleystay laakiin sanduuqa inta lasoo socdo kuwa waxay ku doodayaan xisbiga wadani shaah baanu cabbayna markaanu ka degnay waa nimankii hadda ilaalinayay aanu shaah doonana qaar waxay kuleeyay markaanu qaad doonana sanduuqyadii nolol kala bedelay arqaad ma rabtaan haabana la yidhi waa fadhiisana ba yidhahda nimankii wadani waxayaan sanduuqyada dhirrac nolol kala siiyey sanduuq kaloo buuxa oo imaaraadka laga keenay ayaa la saaray imaaraadka sidiisii u xidhan ayaa la saaray oo nalal ka dul saaray qaar waxay leeyihiin meel baan isiri taagay gaarigii baa iga tegey waxaaday waxaas ma waxa doorasho ma noqon karto dee taas marka wax cad oo waxa weeye in meesheeda laga soo qaado ma meel kasta in lagu tiriyahay oo ay ka soo baxdo halkaas hase ahaatee waa dhacday anaana dhegaysan waayey nimankii commissionka cirana dhegaysan waayey laakiin anagu waxaa dardaaranaa in kulley sidaan la soconno in insha allah ay soo bixi doonto doorashada saxda ah waxaana lagu kala hadhi doonaa beri haddii soo bixi weydo waxaanu ka codsanay commissionka inay u soo wareejiyaan dadka qurba joogta ee reer Somaliland si u fuudaan iyagu markaas mashiinada tan iyo u kala saaraan waxay iga daran waxaa lagu leeyahay hal qurba joog ma jiro ingiriiskan waa hebel miye oo ma ogid miya doorashadu aadi hadday isagu ma fuudayo kaadh male waxa allaale waxay ka dooneen
bal kaalisha war hebel xagu ka dhacay war hargeysu joogay hebel kale xagu ka dhacay war hargeysu joogay kullu wala yaa imda warba ma ogi ba hargeysu waxa lagu leeyahay waa buuxda qurbajoog meesha waxa wareeriyay waa qurbajoogta xalay dhagaxa turtuulaya dadka wareerinayay qurbajoogta ugu badnayd marka qurbajoogtu dib aanay keenin Soomaaliya uma timaadaba dhibaatooyinka marka jiraan wuxuu sheegay Soomaalidu haddii qofka adaad aragtay qof laga adkaaday waa qof aad iyo jeer ku marmarsiiyo sanduuqayga la dhacay extra alaaba lagu riday kaarar baa la saartay wiil yar baa fooday dhibaatay nin sheegaya hadda magaaladan aan joogno degmooyin badan baa ka jira aad iyo aad u fara badan baa weeya degmooyinkaas ilaa 20 waa gaadhaya degmo ka mid ah ayaa waxaa ku tartantay laba Soomaaliya labadii Soomaalida ahayd mid baa helay bal hadda eega mid baa helay markuu helay oo wixii oo dhan helay buu ka badshay 300 iyo konton iyo dheeraad cod buu ka badshay kii kale wuxuu yidhi imaba cuntantaba ma yeelayo wuxuu feelgareeyey in uu markaa isagu u yidhaahdo dadkani meesha ma deganayn foodaya guryaha kuma qorna guryaha way istul joogaan kaar ma laha hadda siday sheegayaan kaar waxay leeyihin waa ciyaal waa Maraykan hadda waa dalka aad ogtahay qalabka uu haysto iyo waxa uu haysto muran baa galay horta meel kasta muran waa galaa ciro wuxuu ku leeyahay isna ciraan eega wuxuu isna sidii maxamuud nuuro kale u doodaya isna war six degmada Ilxaad cabdi warsame iyo kuwa doodaya wuxuuba noqday maxamuud nuuro halkaas soo taagay isna doodiisu waxa weeye waxa weeye mid baa laga qaaday halkana la eegay warqad baa lagu tuuray mar wuxuu saarayaa dowladda federaalka mar wuxuu leeyahay wax hataa kulaysayo warqaha soo qoray nimanka la yiraahdo codadka yaryar haddii laysaga basho cod yar siilaaya mataqaanaa mise jeer buu waayey mar 80 cod buu ku waayey mar 200 buu ku waayey ciro hadduu waayo waxaan cudro ka codsanaynaa waa heli doonaa yaanu give up samayn baan leenaa give up samayn laakiin waa heli doontaa laakiin shacabka waayo markasta aad ka talisaa nabadiisa dhibaatada waddana haysataan hadaba inii sheegaya kulmiya ma aragteen oo mudaharaada iyo shakiya iyo meel dadka reer waddani waxay aaminsanaayeen qalbigooduna ka dhaadhacsanaa habeenkii inay ku sheexan jireen in uu ciro yahay madaxweynaha Somaliland inuu yahay ayay si meel sii dhigteen mugti dhibaatay jirta marka mar haddaad meel iska sii dhigatay qalbigana ku haysid ma kaa dhaadhacaysaa mar labaad in lagu yidhaahdo war waa laga bidiyay hadda olmos imise doorashada socotay sanad waa la soo kambeyan garanayay sanadka reer waddani qalbigooda maskaxdooda waxay ka dhaadhiciyeen oo ku shubeen in uu madaxweynaha saxa ah uu yahay ninka la yidhaahdo ciro marka dadka waxa lagama dhaadhicin karo absolutely lagama dhaadhicin karo lama oran karo mar labaad war ummadani maaha madaxweyne inii ma aha ciro ee waxa idii ah kaas ka dhaadhici mayso absolutely reer waddan ka dhaadhici mayso laakiin ciro waa ogaa ciro waa ogaa meeshii tartan ka jiro inuu tartanku adag yahay midda kale waa khiyaameeyaan reer kulmiye intay ku jireen dadkoodiiba u soo direen markaasaa meeshii loo soo buuxiyey markaasaa ciro isiriya waddan iyo dadkii shacabka ah heshe ku guuleysatay waxa orday wada waxay ahaayeen kulmiye waa la khiyaameeyay mugti sawirka la iska qaada markaasa la soo sawiraa heesa dhacaysa waa waddan waxa socotaa waa waddan qalbiga socdaa waa waddan dadka socdaa waa waddan oo waddani bay noqday dadkii mugti laakiin war reer kulmiye u badnaayeen wax anaa soo ogaaday reer kulmiye u badnaayeen waayo waxaan ka garanayaa gobolka Sanaag oo kale waxay ciro imu ku helo almost lambar aad u fara badan laakiin waa khiyaame jirtay reer mdhaa kulmiyena maba hadlaanba dadka saa u siibaan lacagsi kan wax hataa ka dhaadhici kulo xagga ka dhex baadhiyadii way yareeyeen dadka usoo baxay waxay iskaba jooga haddaad rabtaan marka waa is dhigteen reer waddani marka sabaxad yar baa loola seexday laakiin ilaahay waxa kuma yeelin insha allah waxaan uni sheegaynaa odhinga waa wacayna odhinga kiinayan wacayna balqaabka markii doorashada loogu celiyay ay u dhacday mana dhacdo afrika qof haddii la yidhaa waa helay in mar labaad uu soo baxdo taxadarta mar labaad hala tiriyo war wixii unba noqonaysa iska ilowniyo mar haddii mar lagu baalkeeyo waa ogeyn markaas soomaalidu way iska dhacdaa soomaalidu ma qaadato inay tiraahdo ni waa laga badiyey saaxiib aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynayaa waqti badan baa soo socon anugu magaalada aan joogan ku arkay maxamed nuur waa la hadlo waxaan maxamed nuur ninka u tahniyey tahniyad si saaxiibka maya buu yidhi maxaa dhacay baanin wuxuu ku leeyahay maryan waxay ka soo guurtay xaafad kale oo aawadiisu soo degtay de kama shaqeeyaan baana maraykanka kama shaqeeyaan hebel baa guri soo degay teddy days haddaad joogto oo laysanka haysatid waad foodi kartaa baa ku qoran laakiin kuma qoran xaliima hadday hebel ka soo guurto
oo warsigii suu soo gurto oo laga bahalkeeyo wala kasal waxa kuma qornaan my friend inimaan kala garanaya reerka taa ama ciise maxamuud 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 inma maxamuud waliga baa haw kuma kala garanayaan galaatani en anugu waagi dhawayto hillary iyo trump ay orday hillary baa iska dhaadhiciyay ima helis saxdeedan ka dhaadhiciyay habartaas waa helaysa sida sidaas oo kala cirayay habartaas dad badnayda maxaa soo bixi jiray ama maxaa daba ordi jiray habarti waxaan isiri walaal iyo billahi hillary clinton wax ka qaadi kara haba yaraatay ma jirto waa ku seexan jiray ku soo toosi jiray trump waxaan oran jiray hadal xumadiisa iyo qudbad xumadiisa iyo dadkii oo nacay meesha la yiraahdo nimanka xisbiga la yiraahdo xisbiga la yiraahdo bahasha helgaalkii intuba ninkaa lagu dooran maayaan islahaa haddana hillary waa laga qaaday magaalooyinkeeda waa laga qaaday red assembly isu wada bidishay arrina waxaasaa ku dhacay waa iska adduunka o dhan bay ka dhacdaa adduunka meel aanay ka dhicin male markii dambe horta waxay tahay rasiya qaatay rasiya kombyuutarkeega soo gashay iyadaa feris ku riday baba wixii socon waayey adduunka kama socdaan wax mar hadday ku marto waa ku martay marka commissionkana ha wareerinee reer wadaniyo waxaan lacag badan bay nagaga baxaysaa waxay wadooyin iyo wadada ceergaabaan ku hagaajisanaynaa xeebe badan bayna sugayaan rabnaaan ku hagaajisano kulmiye waa siinaynaa laakiin kulmiye marka dambe inusoo qalab qaadanaynaa siilayana waa weydiinayna bal wuxuu samayn jiray waagii laga heli jiray mar dhowr mar baa laga helay isaga laftigiisa uu qanci waayey laakiin marka dambe iska qancay reer wadaniyo waa iswareenina gidaaya banaanbaxana waxa weeye mar haddii lagaa badso reer kulmiye hala yidhahdo reer kulmiye waa naga raysteen wadanka bal sidii hore wax ka bedela anugu waxaan ogsoonaha hadda waa nin sheege wadaniga la leeyahay waxaa lagu leeyahay nimanka la yidhaha wadani bal ilaah baan inu ku dhaarshay eega 90% waxa weeye waa kulmiye waa xisbigii talada hayay bal magacyadooda iyo meesha kasoo degarogtoyn baa lagu leeyahay iyagoo dhan waa wada kulmiye waa xisbigii talada hayay xisbigan kulmiya labada cusubba anugu xili xisbiga kulmiya waxaan oran lahaa waa isbedel isbedel kaasaa isbedelaa labada laakiin kulmiya wadani maaha wadani maaba ahaba maba dhici karto wadani maaha war xirsi miyaa layga dhaadhicinayaba waxuu bedeli karaa xirsi anuga inaa iyo rag badan oo dee aad ogtahay halkaa wada fadhiya wada kulmiya wallaahi xabadaan kulmiya ahayn ma jirto marka ayaan lagaa dhaadhicin kulmiya waxba ma qaban kulmiya haddana waxba qaban wadani bay ka buuxaan wadani iyo kulmiye kulmiye waxa weeye waa weji cusub anugu ma taageersani labada midna ma taageersani korkaasaan kala socdaa laakiin anugu ma rabo dhulka iyo dadkaas in ay xaaladdu ku xumaato anugu wax badan baan ogahay nin odayaan ahay wax badan og maraykan baan wax ka ogahay adduunyada kalean wax ka ogahay somalilandtaasaan ka ogahay muqdishoan wax ka ogahay puntlandta beledaan wax ka ogahay marka waa wada ogahay waxyaalo badan baan ogahay soomaalida kama dhaadhacayso waa laga raayay marka commissionka maalindhowto waxay yidhahan markii wadani laga raayay xaalkii ku xumaaday laba arrin bay isku dareen markii hore waxay yidhahan siciid cali musafeer lagu dhuftay wuu socon weyday waxay yidhahan tola aya ninkii commissionka ahaa oo dhan baa la dilay markii dambe ciyaal yar bay soo daayeen mudaharaad iyo xoogaa dhibaato dhigay askartana waxaa leenay somalilan war dadka iyo dadka markay mudaharaadayaan xabadda ka daaya xabaddu waxa weeye waa shay dadka waa laysaa marka kulmiye anugu waa mahad celinayaa kulmiye wuse soo sharaxay kambeyn nadiifa oo absolutely la oran karo wadanka waa lagu maamuli karaa wadani miya wadan waa kulmiye aniga ha wareerinina haddaad rabtaan inma waxba bedeshaan ragga kulmiye ma soo urursateenayd ciran ragga kulmiye ma soo urursadeen kulmiye labada wadani buu ku badan yahay xoogaa mid mid baa ku hadhay cadaani iyo waa laga safaynaya dhuto iyana xaashiya baa ku hadhay laakiin hadhuto iyaga waa u imanaynaay iyaga shaqaynu ka qabanaynaa marka berito kabtanka siyaasadda waa noo camiran yahay wixii oo dhan baan ini haynaa hawshii baan ini haynaa meel baanu meel kasta waxbaanu ini dhignay marka aada iyo aada ayaan ku mahad celinaynaa fuod saxu ahaa marka commissionka ayaan la wareeyay commissionka waxaa rabaa iyagana waana wacay tufunka waga qaban waaya bisi bay ku yihin xisaab aadan garanayn marka sanduuqa la tiriyo oo la dhammeeyo oo la yidhaha cirow waa lagaa sarreeyaa buu leeyay cirow igu celiya haddana aku ku celiya dib u tiriya cirow naga daade wareerka naga daa saaxiib wareerka waxaan waa la kala helaayo commissionka waqti badan yaanu gelin tirinta aadku u faraa badan marka arrintaa waa soo dhoweynaynaa waanana rabnaa inay soo commissionku ay sabtida beri a ku dhawaaqaan hadday ku dhawaaqi waayaan iyaga laftooda fur baa ku mudan waayo waxaa loo baahan yahay geesinimo soomaalidu ma qaadato ama hargeysa ha jooga ama xamar ha jooga ama maraykan ha jooga ama ingiriis ha joogay ma garanayo dadka dadka aadkaan
dadka ingiriiska ay ka tagayo dadka halka ka tagayo dadka aad ka u faraha badan qurba joogta halay ininkuna soo noqda shaqooyinka dib baynu ku bilaabmayaan qurba joogtuna laga soo laabto meesha ayaan la dhibin dadka wixii way iska dhammaadeen waxaanu leenahay talada ku siinayna ninka la yiraahdo madaxweynaha kulmiye musoo anda qosol blow de jooja carada aad ka u faraha badan trump oo kalaad noqotay si trump baad afka usaa u ururinaysa su-aalahan si adag baad uga jawaabtaa isjilci aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kaftanka siyaasadda waa inoo bilaabmayaa beritu inoo bilaabmayaa meel fiicanna waa ka tuureynaa reer wadani ilaahay samiriye maan hanaga siiyo jagada maanta waaweyne dee iskana xaq weeye waa xaqa weye imuu qof waayo qofna helo marka samiriye maan ilaahay jagada hanaga siiyo jagada markan waaweyne laakiin shanta sano soo socota maxaynu samaynaynaa dhulkaynu la dhacaynaa inagaa naqaane bal adugtaynu ku dhignaya way salaamintiin aad iyo aad baan ii salaamaya.